beelaha cibraan ayaa xalay xalfad weyn oo cashasharaf a ku maamuustay <muchos> ugaaska guud ee beelaha direed gaar ahaan ugaaska beelweynta sure ugaas cabdilaahi ugaas aadan oo mudooyinkii <muchos> ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada hargayse ee caasimada somaalilan beesha cibraan ee xaflada casuumadda u qabatay ayaa sheegtay in ugaasku mudan yahay in xalfadahan oo kale lagu maamuuso waxayna sheegeenn ugaasku uu joogo gurigiisii sina sagootiyaan beesha sure iyo ugaas jireedba intaba isku haya ayaa lagu maamuusay xafladan intan leeg ee cashasharafta ah ay ka soo qeyb galeen dhammaan reerka magaca maxamed saii saaaq amabiraamba sida dadka u yaqaano cibraankaaba macruuf ahoo dadko dhan fahmaya shiikhina waynu ahane sikhn waa maxamed aiidsaaaq sideedda reeshi isaaq annagaa ka sheikh ahayn inta kale waa wada maga dee hebel iyo hebel miidhan waa ibrahim iyo ismaaciil iyo cabdiraxmaan iyo weeyaan laakiin annaga habeenka mu harin dee sheekh maxamud shiikhaas karaamona waa leeyahay ninkii arkay baa arkaye xoolahana biyahana waa lagu caba waranka oo qudan maaha ma maqashay ceelyo cibraan ceeloo biyakeen

danoo ima marba da cidan soo kaerutii enimaa cadooda mee loo dhigay we rutii o reer agaraayo oubey y cabdale u ahaadi we deree agaraaoiyaoonir gana khayr baynu rajaynna iyo halkaooga ddowadadeiii di wadaleeiiin ayrbaynuu raeynnaa gaaskaiyo iyo

warkaaguna sidii aan horeba loo sheegay meelba dheer buu gaadhay waxaan ku faraynaa uun wanaag iyo nabadgelyo maxamed shee isxaaq anigu cimraan markii iigu horeysay gabay baan ku maql waatay cimraan iyo noqdeen ciidan xoog badane ayaan gabay ku maql ha waa guba cimraan dad baan ka bartay nin la yihaha cabdulaahi cal abukar

isticmaalorka khadmad la'aanta ee tri free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed